كديمي دي بوليسك جنرال كاهية تلسك عيدي كبوليسك صوماليات وما تنتين بهذا صحافة دا إن دوالة وحاس عودة دبها بين عيدي كبوليسك صوماليات وامريت تليها عيدا كا ولوغو كورغليي سيد عيدي كشقدو دا إيوطان أنشح أغلاغيات كا يفلونت هولها لوقبان يومد كورمير تليوه أوسميني وحاكسو بحي أمرت جوكتا سيد عيدن كو أي كوقبسان لهايين شقوين كلو إقمدي إسلامار كان الله إلالين لها بدقن كعيدن كمثلا عيدن كنترول دا تاغن سيد دادك يولو رغمان waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliska labadiisa heer booliska dawladda goboleedada iyo ciidanka booliska dawladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo mar walba la garab taagan inay nala qabtaan nagala shaqeeyaan amniga intii lagu jiray bishii Ramadaan iyo waliba coronavirus ka intii uu jiray ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacabku waxay muujiyeen dhabar adeyg iyo bisayl dhanka amaanka ah oo wax looga qabanayay amniga waxaa jirtay xubno ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya bar control oo kamid ah baraha magaalada Muqdisho ayaa ku kacay fallaaluush ah oo anshax darro iyo sumcad dil ku ah qayimka iyo sharafta ciidanka ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaas ku kacay haddana way xiran yihiin iyagoo eedaysanayaal ah waxayna mari doonaan waxyaabaha shuruucda dalka ay ka qabaan falkaas dhacdadii maanta dhacday waxay ahayd dhagar qabayaal ka tirsan kooxda argagixisada shabaab ayaa maantay waxay ku tala galeen in ay baabuur ugu xiraan muwaadin Soomaaliyeed miino walxaha qarxa ah soona X control ciidanka baarista dambiyada ee CID-da ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isticmaalaya tabahooda kahortaga dambiyada ayaa gacanta ku soo dhigay dhagar qabihii isticmaalayay in uu meenada ugu xiro qofka muwaadinka ah waana laga hortagay isagii meenadiina gacanta lagu dhigay meenadii oo ciidanku ay faasi la'eg dhagar qaba kale ayaa maanta banaanbaxyada inta ay ka socdeen banaanbaxyo nabadeed magaalada ayaa dhagar qaba kale wuxuu ku tala galay in uu isku qarxiyo dadkaas muwaadiniinta shacabka banaanbaxa nabadeed dhiganayay wuxuuna la yimid qarax nooc loo isticmaalo jaakeedka ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay jaakadii qaraxaa ee dhagar qabihiiba hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya waxaana lagu wadaa baaris arrintan la xiriirta isagana wixii ku soo kordha dib ayaan saxaafadda uga soo sheegi doonaa waxaan rabaa halkan in uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed oo goor kasta garab taagan ciidamada ammaanka iyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo la'aantood guulaha ammaan ee la gaaray bishii Ramadaan si amniga loo sugay iyo inta soo socotaba aynan gaari lahayn shacabka la'aantiis mar walba shacabku waana garab taagan yihiin waxaan uga garab istaaga shacabka Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo sharaf badan naga mudan waa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh